sharaxinta isku sidkan ee golaha baarlamaanka Soomaaliland ee gobolka Maroodi Jeex iyo golaha deegaanka Gibiley oo uu weheliyay jiif caaqilka guud ee beesha xareed Bare iyo qaar ka mid ah waxgaradka aqoonyahanka beeshan ayaa kormeer ku soo maray qaadashada kaalasha codbixinta doorashada fudud ee nagu soo haysa waxayna kormeerkoodan ka bilaabeen kala bayd wajaale ilka weyne laaca sitiile ilmadado guriga cad halkaas oo ay dhamaantoodba ka sameeyeen wacyigelin ku saabsan qaadashada kaalasha codbixinta waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay waxgaradka aqoonyahanka iyo dhalinyarta waxaana hadalladoodii ka mid ahaa in wacyigelinta kaarkaanu ku jirnaa in 13 kaararka lagu qaato marka waxaanu aad idin farannaa inaad idinka dhexdiinu abaabulkiina iyo is-ogaashiyiinna kaararka aad qaadataan oo aad kaarka nin waliba uu kaararka qaato si aad cod ku bixisaan oo cidda aad doonaysaan ama xildhibaanka golaha deegaanka ama xildhibaanka baarlamaanka waxaan joognay makhaylmadadu waxaan soo marnay deegaano badan oo ka mid ah gobolkeena Gibiley waxaan ku soo horreynay kala bayd waxaan soo marnay wajaale waxaan soo marnay eelankii bankii tuulooyin badan aan xitaa horaan u aragan horaan aan u marin oo deegaanadayda ahaa muhiimadda aan u socnaa waxa weeye in ay bulshadu qaato kaarka muhiimaddan doonnaa waxa weeye in kaarka la qaato qofku haddaanu kaar qaadan halkiisa kale waxba uma qaban karo marka waxaan doonnaa waxaan badin ku baraarujinnaa inaad kaarkii qaataan oo kii idinka noqday imika qaataan ku dhammaan idinka noqon haddii ilaahay ka dhigo allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar waxaanu wacyigelin baan u soo baxnay waxaanu bacadkan u soo marnay inaanu inaad kaarka qaadataan oo xabad kaar idiga noqon kaarasha la keenay inaana mid kaar idiga noqon oo kaarka qaadataan baan u soconaa maanta xisbiya iyo waxaa ma kala yihiin waxa weeyaan waxaan u soconaa inaad kaarka qaadataan muwaadinkaad ugu yeelinayso musharaxaaga aad jeceshahay sida maxamed cabdilaah oo kale iyo cabdicaliyo soo marnay ilka weyne wajaale banka xunshalay satiile intaasoo dhan baan soo marnay waxaan u soconaa inaad kaarka qaadataan waxa weeyaan kaarkaad qaadanaysa dadkiinaasi hadhow yaan la doondooni kaarka kaarka iga halaabay waxaas ma soconayo waxaad ku dadaashaan si aad kaarka u qaadataan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin shacabweynaha iyo dhulka aan marana deegaanada maanta waxaan u soconay waxay wacyigelin annagoo wadna laba xildhibaan oo miisaan culus waa xildhibaan maxamed cabdilaahi jaamcbokh iyo cabdicali xirsi xildhibaanadaasi deegaano fara badan oo gobolka Gibile ka mid ah ayaanu maanta soo marnay waxaanaynu wacyigelinay dadku inay kaarkii qaataan ay codbixinta ku sameynayay ku bedeli lahayn xildhibaanka ay doonayaan dalkii dadkan wax ka bedeli doona insha allah waxaanu rajaynayaa inaan guul gaari doono raxiim waxaa kaloo halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka Gibiley cabdi cali maanta waxaan socdaalka igu daaran yahay wacyigelinta kaar qaadashada oo maanta si rasmi uga bilaabmay gobolka Gibiley waxaanan ku baraarujinaynaa dadweynaha reer Gibiley dhammaan inay kaarka qaataan oo ay hore isku diiwaangeliyeen ay kaarkii doorashada ay qaataan si ay ugu codeeyaan musharaxa ay doorbidayaan inay dadku dantooda iyo dalkoogaba wax ka tari karo waxaana rajaynayaa in dhammaan dadka ay qaataan kaarkan si ay waa la istirsanayaa gobolka Gibiley kaarar badan baa sanadkii iyo sanadadii hore naga noqday waxaan miga filayaa inaan wada qaadanno si aynu isku muujino Gibiley ahaan wax codkeennu waa ka wax noo geynaya la inagu qiimeynayo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha baarlamaanka gobolka Maroodi Jeex ee ka sharaxan xisbiga wadani maxamed cabdilaahi jaamcbokh waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sheegay chiefka iyo nimankii kale ee igu horreeyay waxaan soo marnay dhammaan goobo fara badan waxaan u soo marnayna waxa weeyaan wacyigelin sidii kaarka loo qaadan lahaa waxaan haddaba inagu boorinaynaa ama inagu wacyigelinaa sidii kaarka loo qaadan lahaa markaad qaadato kaarka ayaad masiirkaaga aad muujin kartaa iyo rabitaankaaga haddaanad kaar qaadan ood codbixiye ahayn annaga waxay qaban maysid qof kalena waxu qaban maysid fairs one waxa weeyaan inaad horta kaarka aad codkaaga ku muujinaysa iyo rabitaankaaga iyo qofkaad doonayso inaad horta marka hore
waxaan fariin halkan aan u gudbinaya ma in dhawayto la wax dhacaysay halkan inaan dad wax ka yar xareed iyo wax ka sheekeynayo baan maqlay ciday ka keenan iyo cid tirii inada aanu iyaga ka sheekay doon waxaan aniga raali gelinaya kelmadda qaladka hayday inay ilaahdeen waxaan anigu aan aaminsanahay waxa weeye in aynu isku duubnaano xareed wax ka yar oo halka ka cod laga doonayaana haba yaraatee ma jirto goob kasta iyo meel kasta oo deegaankeena kamidana waan mari doonaa sidii horeba caadada ahayd 11 sanduuq baa inoo yaalay 11 sanduuq baan soo maray cid aan godob ka galay iyo cid aan anigu aan doonayo cid aan fuqooqay toona haba yaraatee ma jirto waan iniga raali gelinayaa kelmadda hore ee ninka qalad halka ka yiri aad baan iniga raali gelinayaa ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey jiif caaqilka guud ee beesha xareed bare jiif caaqil cabdi maxamed baadil ayaa fariin dheer u diray shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka gebiley waxaanu ugu baaqay inay kaarka qaataan waa cabdisalaan maxamed bade bulsha tv gebiley hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 tayo waa telesom